maanta halkan insha Allah waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wax in badan aan ka dulqaatay iska ururiyay afkayga haystay laakiin markaan dhinac walba u dhigay maanta aan ka fursan waayay inaan ka hadlo oo aan si cad ummada ugu cadeeyo halka meesha waxa ka jira ta waxa weeye qadiyadan maanta ka hadlayaa waxaan ahay anigu gudoomiye degmada Dhoqoshey waxaan ka hadlayaa qadiyad ku saabsan degmada Dhoqoshey degmada Dhoqoshey waa la wada ogyahay dhammaan qaranka Soomaaliland uu yaqaanaa halkay ku taalo iyo waxay Soomaaliland u tahay waa la yaqaanaa iyo waxay baxdaba waa la yaqaanaa sida runtii ah waxaan imakal la yaabanahay rag maayar kabarco uu lambar 1 ka yahay oo 24 ka saacadood uu doonayo inuu ummada deegaanka degta iskaga horkeeno iyadoo la wada ogsoon yahay maayar muraad inuu waxyaalo fara badan intuu gobolkan joogay uu ka ahaa maayarka dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhulka ah deegaankii uu ka dhacay oo dhamaan isaga loo tirinayo waynu ognahay dhacdadii gumbarlibax waynu ognahay dhacdadii balidiriye waynu ognahay dhacdadii maxay ahaytay baligan faarax samatar iyo maxay ahaytay iyo magaaladan ku xigtay la yiraahdo maxay godarka si runtii ah waxaad moodaa in magaalooyinka maayir muraad uu ku xisaabtamayo in qof beeshoodi joogo inuu si gaar ah u target gareynayo inuu dadka la yaala uu kaga horkeeno oo dibadda ummadu isqabsato isqabsiga dad hore ka qeylinayay gumbarlibaax baa ka qeylinaysay baladiiriya ka qeylinayay annaguna maanta aniga gudoomiye degmada Dhoqoshey baaq dheer baan ka dareeyaa maayir muraad in badanna afkayga biyan ku haystay waxa weeye tuulada nasiye oo degmada Dhoqoshey hoos timaada ayuu maayir muraad wuxuu ka dhigtay meel uu jimcad kasta xasarad ka soo ogo ma lixda maalmood uu shaqeynayo meelahan joogo ee uu buraxa xasarada kula dhex jiro maalinta jimcaha ee dadku cibaadeysanayo wuxuu tagaa ama nasiye ama wuxuu tagaa tuulo yaro la yiraahdo maxay ahaytay la yiraahdo Labiguun oo iyadana u tago xasarad iyo inuu ummada meesha taala qaarna isaga dhiga inuu yahay nasteexooda oo wax la qabanayo qaarna uu ku joogsado cagta hoosteeda u geliyo aad iyo aad baan uga xumahay waxaan u baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta ay khusayso maayir muraad dadka uu ka soo dhacay maayir degmada Soomara Burco intay soo jirtay oo yacnihii nidaamku ku shaqeynayo ku shaqeeyay ma jiro haddana waxa loogu dulqaatay maan garan walaalanka waa loogyahay maalintu ka hadlayay qadiyadda magaalada la yiraahdo Gumburta warqaduu qoray gudiyada yaryar ee haytuulaha iyo maxay tahay gudaha ka shaqeynaysa uu qoray ayuu intuu golo kula soo noqday oo dadkii uu u dhexdaa kula soo noqday ayuu waxa laga soo deeyay guriga Axmed Faarax waa wax aad iyo aad looga xumaada nin maayara oo oranaya reerkayaga gurigiisa baa laga soo diiday qoraalkan qoray arrin aad iyo aad u liita weyn waynu ognahay gudida abaaraha ee heer gobol oo ah gudi aad iyo aad u habaysan oo aan u mahad celinayna haddaan nahay degmada Dhoqoshey iyo dhammaan degmada kaleba oo ka qayb qaatay abaarta oo ay ku jiraan culimadii gobolku oo ay ku jiraan ganacsatadii gobolku oo ay ku jiraan mas-uuliyiintii gobolku oo isxil saaray oo aanu anagu dareemayna inay xil dheeraada oo aan kiilo egmadayba ahayn oo ka sii badan inay is saareen aanu dareemayno oo baabuurtooda jeebkooda naaftada kaga shubta ayuu wuxuu ku eedeeyay inay yihiin tuug ku cadee baa la yidhi wuu cadeyn kari waay boolajis bixi baa la yidhi bixin maayo buu yidhi waxqabad iyo horumar wuxuu ka taagan yahay halkaad ogtahay maayir muraad waa ninka intuu wada dhiso gelinka hore gelinka dambena geliya cagaf weli may dhicin maayir intuu wada dhiso laamiya gelinka dambena cagaf keliya isaga mooyaane lama soo sheegin kamana sheeko qaadan waxa weeye bulshada wuxuu ku yahay dhib buu ku yahay dadka bulshada dhib buu ku yahay wariyayaasha wariyaha kelmad ka soo qora inamu qaybiyaa wada horta soo dila waana la wada ogyahay waxaan leeyahay maayir muraad xukuumaddu waxay ku faraysay garan maayo maayir muraad xukuumaddu waxay ku falayso garan maayo sababtoo ah waxa weeye qofka ama waxqabad baa laga dugsada ama nin dadka ururiyo oo dulqaad badan baa laga dugsada
أما واحد لقى دوكس ده إن كان بين راه ما أنت حسب وحدون أي وحدون كربى لقى دوكس ده صدق حتى منا معه حفيز كبلاد إن كوجو قال عيبه تبغى توقفته قوب شو قال نجوا أي واحد سوق قال إن عاقلة لا يقش كين ما هو واحد حقيقي كان لي عاقل بس سوق لي إن هذا الكوكو حنا يجيبه وده مشاهد ولا وده يقانه وده شنو قال ترجم هذا هو عاقل بدو عالم بتهيبه ولا حفيز كان واضح نين غرغورنا يا أو مسكين أو إسلام يومك أو والله غرغورنا يا عجها كسرعنا يا بين مشي جاي أيا سوقي كرسي جي اسمي اسكي سو تيسو ساو قبصت وحور وروح هيك كمان باسكيرشي وروح هدي ما يروح هدي بس بقول كنا باسكيرشان أنس كي قبل حيسي وركس عربي وحفيز كواح ورناقة بحفيز ونين غرغورنا يا وادت كبرية ده هاي ليلة نيوي إسلام باسوق شيء وإسلام يومك وان فردي الله يقدر شكل ماي إسلام بسواق شيء واحد تري هل كي قدام يا وادي جيلا بلال ما ييجي وقت أكو مرتدين عود دروجا وادي جيلا العقير صوت دهونه ده إنتي بندونه نحن نوقف بحبوري مهم بعدين هذا الساكة وحن مر كله يعني دبعة يتقن يتلقات يوح قبض يهرب مر يقبي على الآن من اللي قد يكسر ماي وها حكومة الصومال اللي أنا أنا وجو باقينا أو وجو ريمة حنا تمرد الصومال لين وحنو لنا ما يرمراد هلاقي قبط تلك أو تجمع البراعة هلاقي قبط أو قبل كتقدر هلاقي قبط وحن تذكر كم غلا لباتين كنين أكله نين دائما لواي وروا خبر بالله أيانا مثلا دم ما هو يبغى دام كي الله كي لغو بدلابة وايو مدو حقادنا يبا اللي هيليا هدو دونا اسكت تاب قابنادو مدو حقادة با اللي هيليا مد مقالادة لسبا اللي هيليا وارق دي هل تشابي يبا نولانا اينا مدا او هل لغو سود دايو كرسيقا اينا مراد لوح راي ومد ديوا كاقايلنا سا اننا وحامنا ما يردي اي قبل كدولا يبا نولانا قبل كم ما يردو كدولا يبا نولانا وحان لا ياي برسا و قبل كتوق دايرا عصب مستر محمود علي السلامان رباح وحانوا غانا نفر فرعون او ديرن وأنا ما يرضى دكموين كهذا هو تجا أنا كبدين إيشو كبديا كودونا فريسيا وحنا يا الله قلنا دموشينك هدي على سلوقها يو نقد دول قادم لنا هنا مرات وياه وماير كي ما يرضى ومرأي دي دكمدك هذه وحوي ومرأي ما يرضى مركانو أنت يلا كله مركانو نقولنا دكموين كه كلا دين هاي إيشو أي هاي قرب كاغ سافريستو وحدو ما أنت نيجا قرب كاغ فديا إنه يهين المتكرة inuu yahay nin magaalada horumarkeeda kala shaqeyn kara inuu yahay nin nabadgelyo wax kaaga tali kara gobolku nabadgelyo u baahan yahay waynu ognahay marka wax dhacaan ee mid reerkooda wax sameeyo waxa yaa cuqaashooda oo soo qabta cid wax sameysa xandulay baa la diraa een maxay ayto iyo cilmi iyo ragle een maxay ayto xasan ruuxirayo oo amaanka wax ka soo qabta oo cuqaasha shaqeysa halkuu isagu shaqeyn laha waa maayarkii isaga nabadgelyada qaabilsan waxaan leenahay أنا وديار وحنا هنا أنا ولا شغنا حكومتنا نوع حكومته حقبت لكن حكومته واحد نحتاجن قف بالآن كيف كيف جيناي واحد اللي يسلي يرجع قار كيف فكران حسب كل مياه دين مرال اللي بدله ميسان باكر دعوان بيتايا كده عد ما يسدد كلاين وصوب برايو إسق ماشي بوجه تجاية بانو لنا وحن لنا هاي ما يرمراد حلقة قبته وما تبوا يسوريا ورمحاكو قل قاعن كنا سيامرا war maxaa ko eheyrku joogan ee gudoomiyashii degmooyinka dhida joogan wa maxaa ko gal degmooyinka tuulooyinka yar yar ilooyinka maxaa ko gal meelaha yar yar buu ku jiraan ee islaamuhu degan yiin waaba magaalada dhana ee adaba loo dhiibay oo leeyay ku shaqeeyay waxa weeye haduu aniga ii diidana si oo wiiraada adigu nasiye xukumeeyay sidoo maayir kama tiid oo heerka reerka yagu geeyay baan anigu ku xukumaya uu yiraado isagoo dhamaan ayaa hayd inuu degmooyinka oo dhan u simaado waxaan leeyahay adiguna braa xukumeeyay.